Munaasabadda 26 Juun oo ah munaasabad qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, waxaana munaasabadan ay ka mid tahay taariikhda qaaliga ah ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay. Haddaba waxaan maanta idinkaga diyaariyey warbixin kooban ama taariikh yar oo kooban oo ku saabsan munaasabaddan 26 Juun. labaatankii labada geesood midilabnaata labaatankii labada geesood midilabnaate lurtii gumaysiga gedheer kulaale lurtii gumaysiga gedheer kulaale laydhkuno Iyadoo Soomaalidu caad ahaan ahayd dad jecel dhaqdhaqaaqyada xorriyad-doonka ee dalka ka jiray, ayaa haddana sanadkii 1960 waxaa xoogistay dhaqdhaqaaqyada xorriyad-doonka ee guud ahaan ka soconayay geyiga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu si aad ah uga socday gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeena. 26 Juun 1960 maanta oo kale ayaa markii ugu horreysay waxaa suurtagalay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystihii Ingiriiska uu oggolaaday inuu xorriyadda siiyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxayna taasi dhacday saqdi dhexe habeennimadii 26 Juun 1960, iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilligii 12 habeenimo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu saaray calanka Soomaaliyeed iyo dabaaldeg weyn oo loo sameeyey maalinta. Maanta oo kale waxa ay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina waxay ahayd maalin ay niyadda ummadda Soomaaliyeed gashay dareen farxadeed oo sida ciidda oo kale loogu dabaaldegay soo dhoweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horreysay laga dul taago dhulka Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay aragti guud in ummadda Soomaaliyeed hankii ay waday muddo 10 sano ah iyadoo ku taamaysay in mar uun la arko ciid Soomaaliyeed oo xor ah. Allah u naxariistay Adwaan Cabdullaahi Suldaan Timcadde oo gabay caan ka noqday geyiga Soomaaliyeed ka qaaday xilliga fagaaraha bartamaha Hargeysa oo ah goobtii calanka lagu saarayay. Gabayga oo eryadiisa ay ka mid ahaayeen saaxirkii kala guurnayo sarreeyo manusqaamo aan siduu yahay eegne kaa nasiibkana saar, oo uu kaa ula jeeday calankii gumaystaha, kanna uu ula jeeday calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. gasideetan sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow sirma weydo hidaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadiinaga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada geweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraya sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kaa nasiibkana saaray. Gabaygaas wuxuu ahaa aragti xilligaa laga siinayay ummadda Soomaaliyeed, kuwooda halganka xorriyadda u soo dhibaatooday iyo kuwa laabta ka taageersanaa ee taageerada la garab taagnaa, kuwaasi oo damacood ahaa in mar uun ay neecawda xorriyadda ay soo iftiimiso geyiga Soomaaliyeed. Haddaba marxalado noocee ayay soo martay xorriyadda 26 Juun maanta oo kale loogu dabaaldegay munaasabaddaas. Guusha ay xorriyadda ka gaartay Soomaalida waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu cadcaddaa 13 dhalinyaro ee dhisay ururkii SYL. Ansi marnaba aysan taariikhdu iloobi doonin halgamayaashii kale sida Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagax Tuur iyo kuwo kale oo taariikh iyo xusuus dheer ku leh taariikhda dalkeena Soomaaliya. Gobollada koonfureed ee dalka waxay weli ku sii jireen gacanta gumaystaha Talyaaniga oo markaas maamulayay, hase ahaatee maalmo badan kama soo wareegin markii gumaystaha Talyaanigu uu isaguna wareejiyey maamulka koonfurta dalka Soomaaliya oo ku aadanayd 1 Luulyo 1960, taasi oo ahayd 4 maalmood kadib markii neecawda xorriyadda laga dareemay gobollada waqooyi ee dalkeena. 1 Luulyo 1960 waxa ayna loo dabaaldegay midowga gobollada waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaas oo noqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Inay isku biiraan gobollada waqooyi ee dalka iyo koonfurta dalka waxay ahayd fikrad ka timid siyaasiyiinta gobollada waqooyi, iyagoo wada calankii Soomaaliya ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu dhisay dowlad Soomaaliyeed oo xor ah, waxaana madaxweyne ka noqday Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, iyadoona uu ra'iisul wasaare ka noqday Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Dhismahaasi dowladeed waxa uu salka u dhigay nidaamka dowladeed ee ka hirgelay Soomaaliya,
allah u naxariistay aadan cabdulle ismaan aadan cadde markii uu qabtay talada dalka waxa uu bilaabay qorshayaal lagu horumarinayo waddanka bacdama aysan jirin kaabayaal dhaqaale oo uu dalku lahaa waayo dalku waxa uu ka soo kabanayay raadadkii gumaysaha ku reebay allah u naxariistay madaxweyne aadan cadde waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ummadda soomaaliyeed islamarkaana asaasa u dhigay dowlad soomaaliyeed oo hab dimuqraadi ah dalka u maamusho guud ahaan dowladihii ka dhashay waxay ku dadaaleen inay ka shaqeeyaan adkaynta midnimada iyo in wax walba loogu tanaasulo danta guud iyadoo meel la iska dhigayo danta gaar ah ee shakhsiga taariikhda soomaalida waxaa ku jira in dalku uu dagaal toosa la galay dowladda etoobiya oo xuduud ay kala dhexayso dalkeenna waxaana ka dhashay dhibaatooyin soo gaaray maamulkii dalka taariikhda soomaalida ku raabtay fallaarta mahadhada ah waxay ahayd burburka weyn ee ku yimid qarankii soomaaliyeed oo muddo la tabcayay waxaana ay taasi dadka soomaaliyeed dhaxal siisay 30 sano kadib inuusan dalku weli cagiis isku taagin oo uu jiro weli tafaraaruq iyo is-aaminaad la'aanka dhex jirta guud ahaan ummadda soomaaliyeed maanta oo kale waa maalin qiimo iyo qadarin xambaarsan oo mudan in la baro dhallinta iyo daa'irka soo korayso waa cabdirasaaq wadani oo mar kale idinkugu hambalyeynaya maalintan qiimaha leh ee 26 juun ayaa idin leh 61 sano guura wanaagsan hangunimiyo dhibahata mudho doomahalayga saaray dhinacyagaay daara harkan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicine